madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaalada Harare ee caasimadda dalkaasi 10 madaxweyne oo Afrikaan ah iyo kuwa hore xilal uga soo qabtay Afrika ayaa hadda ku sugan garoonka kubadda cagta ee caasimadda dalkaasi Harare taas oo ay ka socoto munaasabada tacsida Mugabe madaxda tagtay Harare waxaa ka mid ah madaxweynaha South Africa iyo madaxweynaha Kenya iyo madax kale Mugabe oo dadbaadka hore ku geeriyay dalka Singapore isagoo da'diisa tashinay 90 jir dadka reer Zimbabwe waxay ku xasuusan doonaan halgankii gobnimada doonka iyo kiis afjarida taliskii cadaanka tirada yar ee Zimbabwe waxa kale ku xasuusan doonaan qaabkii ay dawladdiisu u soo maamushay dhaqaalihii liitay ee Zimbabwe muddo 70 sanadood ee uu dalka ka talinayay militariga dalkaasi Zimbabwe ayaa tirada dalka ka tuuray 2017 kadib markii ay isqabteen madaxweyne ku xigeenkiisa oo haatan madaxweynaha dalkaasi